golaha federation-ka dhalinyarada deegaanka oo kaashan iyo xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda deegaanka Soomaalida ayaa bilaabay olole dhig shubid ah oo ku taageerayaan dadka tabaaleysan ee dhiigga u baahan waxaana ka qayb qaatay ololahan dhig shubista mas'uuliyiinta ugu sarreysa xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka xirfadlayaasha xafiiska caafimaadka iyo weliba kooxda anshax baan oo halka ku soo bandhigtay suugaanka turjumaysa in dhalinyaradu caawiyaan dadka dhig la'aanta u dhimanaya waana kuwan qaar ka mid ah federation-ka dhalinyarada oo ka hadlaya ujeeddooyinka ay dhiigga u shubeen maanta xaggan waxaan soo nimidnay inaan dhiig shubno dhiiggaasoo ah si volunteer aan u shubayno dhiiggaasoo lagu caawin rabo hooyooyinkeenna xilliga dhalmada dhiig la'aanta u dhimanaya ama isku go'ayaba iyo waxyaabo kale oo ay ka mid yihiin dadkan walaalaha ee dagaalada sokeeya ee ku dhaawacmaya dhiig la'aanta darteed u dhimanaya aan lasoo qaadi karin dhakhtarna laga soo gaarsiin karin ayaan u shubaynaa anna aan u shubayaa waqti xaadirkan dhiiggeyga aan u shubay geesta kale mas-uuliyiinta dhalinyarada iyo ciyaaraha oo goobjoog u ahaa isla markaana shubay dhiigga ayaa ka hadlay dareenkooda guud ahaan iyadoo la kaashanaya kaashanayna xafiiska dhalinyarada sportiga waxaa federation-ka dhalinyarada deegaanka ay wadaan howlada mutadawacnimaha ololayaal kala duwan oo maanta aan u joogno ah dhigshubid in loo sameeyo dhammaan dadka deegaanka soomaalida iyadoo dhalinyaro fara badan ay isugu yimaadeen saaka xarunta dhalinyarada ee modeelka ee deegaanka soomaalida waxaa dhiig shubaysa dhalinyaro aada u fara badan oo waxaa sidoo kale ka qayb qaaday xafiiska caafimaadka kooxda anshax band oo iyaduna ahayd koox sidoo kale maxaa la yidhahdaa dhiirigelin siinaysa dhalinyarada siday howlaha u qayb qaadan lahaayeen marka ujeedada ugu weyne maanta aan isugu nimid xarunta dhalinyarada waxay ahayd in sidaas howshaasi la qabto sababtaan u shubayna waxa weeye waa dadka hooyooyinka had iyo jeer dhiig la'aantu ay ku dhacayso islamarkaa maadaama ay jiraan dad badan oo masaakiina oo waqtiyada qaarkood la yidhaahdo soo iibsada dhiig in badanna anu aan la kulmay oo loo dhiig loola yahay marka dadka noocaas oo kale in dadkeennu ay shubaan dhanka kale xirfadlayaasha xafiiska caafimaadka ayaa iyaguna soo dhaweeyey ololaha dhiig shubista ah maanta waxaan joognaa ururka dhalinyarta youth oo isugu yimaadeen dhammaan dhalinyarta qaybyadii kala duwanaa iyadoo oo loogu tabarucayay dhiiggooda dadkeenna tabaalaysan gaar ahaan dadkan xuduudaha deegaanka ula wadaago oromiya dagaalada ka dhaca dhaawaca dhiigga u baahan si loo badbaadiyo loona gaarsiiyo bay igu deeqayeen hawshuna waxaan wada arkaynaa sidii ay u socotay oo waxaa shubayay wasiiradii baa shubayay oo waxaa shubayay dhalinyartii baa shubaysay tanina waa mid mataqaanaay keenaysa qof walbo aragti muwaadinnimo leh oo ka damqanaya dadka dhibaataysan inuu ugu deeqo naftiisa waayada dhiigga wax ka qalisan ma jiro federation-ka dhalinyarada deegaanka soomaalida ayaa wada dadaalo ay ku caawinayaan dadka dhiigga u baahan si loo yareeyo dadka u dhimanaya dhiig la'aanta dhalinyarada ayaa ah kuwa si iskood ah isku soo abaabulay isla markaana dhiiggooda ugu deeqaya walaalahooda u baahan sacad cabaas cali telefishinka caalamiga star jigjiga